Lexus waxa la yiri Lexus ada aaday markaas Lexus baan naga America noqonay America dhanba Lexus bay noqayde Lexus ada aaday Abdullah Ilaahiyo tayurada raacayo dowladaha u tagay ee gartaad noo goys rabigay hanagu galado geerli waxyeelo geerli gaan sidiis u yeer Allah u gaalki ku eega gadaal u dhaco oo guulka soo qaado gudigii la wada fadhiyay Ilaahay guushi waa naga soo siiyay waatan dowlad dimata ku helay wuxuu ku sheegay talyaano ku sheegay kalaab samaysanana yiri labada nin waxa weeye waxa yaqaaneen carabiga markaas waa naxan kalaab ay weeno waxba ma aanan haysano waxba isaguna leegadu ka shaqeynaya lacagna lagama qaadanaynin dambiilaan farkinayo waxaan ku gadan jiray 2015 lacagtii dhexda ka dalooshu ingiriiska ninkii presidenta laga dhigay ugu horreeyay wuxuu ahaa Cabdulqaadir Sheekh Saqabuddin naag foolanaysa waa dhumanayna geedahan madaxa kula jirna waxaan ahay dhowr dumar iyo dhowr wiilal dhowr wiil waa dhalinyaro waa ururaya markaas waa foolanaysa way dhashay cunugii iyo madheerti waxa isku qaatay tuki oo jiitay كرباش بالا لك ورتاق انجي استاق برتا طلب على لي ديقا طلق يونايتد دشك عبد الله عيسى انتو كبح حمر وحمرت ريت جبتو ايو وحو تغي لندن لندن مركو تغي فرانسيسكو ودي دي انو غرو باريس فيز ودي دي سيد حد الله يلا لا يلا ها وتاكم ما انت اللي دلايو وحن تاغن هاي دريسيونكو وحو اها رابن بيلا يراد كولاباتي حق جدكي وريق لي باكا سو بحي حق انا جدكي مكة مكرمة كا سو بحي حق انا جدي بشانسة كا سو بحي كا سو بحي لبني نو ديعي ساق نبا افت مركا كانا وكا قلي ساس اوكا قلي اكو عبد الله عيسى يفو يراهن كي تلياني اها ورا اوكا باقين ها هي بس ما ساقا دي وساق وحيو قدر متي تدوبر قرقي غنجي فيه وان دعوودي وحان ايري هالي يسو قريا ان كانان قرسلي هاد دير haddan gursanaya soomaalaha watay kontor nin jiray oo islaanka oran wada kaasaday kufsi la koodaayo soo ka wadno ma dhaw afartan jir baa leegada ugu weynaan jiray kontor laba qori jirin maantana waxa fadhiya oo soomaali u fadhiya baarlamaanka iyo meel walba ka shaqeynaya boqol jir hoos gunti iyo soo qaata cimaamad iyo koofiyad anda way ugu soo qaaday rubaaya daarihi caws miyaa ka baxay waa hoteeladii curubaa iyo daarihii caws miyaa ka baxay dhulkii camira maxaa ciidda loogu rogay.